وضع وضاني لبنان عينيني وعرّدينا هلا السيو. بسم الله الرحمن الرحيم كلنا وعن داود يالو حد كسر دواتان برامج كله هذا اللي اختار كي تي في قشوب الله تدوات كان برامج كوا حودين كجاي ماني أسبتال كتخصص سجاء والكر مجال هذا مقدشه وحنا تدوات كان برامج كمرتين وقع دكتور عبد الله فرح عسير واح دكتور كوت تخصصي عذرة الجود عرورتا دلان كه يدي عسكا عرورتا عافي ماتا عرورتا عافي ماتا دكتور كوت تخصصي عذرة الجود عرورتا dalanka iyo sidoo kale dhiciska muddo ka badan 35 sano ah markaas ka soo shaqeeyay isbitaalo ku yaala qaarada Yurub sidoo kale bariga dhexe iyo sidoo kale qaybo ka mid ah Afrika sidoo kale Soomaaliya wax badan ka soo shaqeeyay ugu horeen doctor waxa ku soo dhawaata barnaamijka la hadal dhaqtarka ee TV Shabeelle aad iyo aad uma tintiin runtii idaacada Shabeelle waxa ii tahay runtii chance aad weyn inaan barnaamijkan aan idin la wadaago macna وأنا أتحدث عن الموضوع في موضوع برامج التطبيقات كان وحاوي هي داريال كا عافمات كا هوية ذي إدلان كا بل سي بل انت أنا نقود نقلم برامج كا وكما دكتور عبد الله فارح عسير هدي تاريخ هذا وكوبا دبعا أدنا غور بحس أهلا دوما تنتهي رنتي وأسكار دي بدن تاتو مليسا إن تاريخ نولد سي كوبا لوش يغو على كل حال أنا جو حنكب هاي الكلية دي عافمات كجامعة دي ومدرسة الصوماليات كدي منو حن كشغي وضن كمدة أفر صناعة وأن قيبك مدح كصون نقضي قيبك الديدوان أما نختار دقمة أما مد قبل أما قحوتي بقى أنت بانك سو شقي رنتي وحبر شيء وحقال وضن كتلاني كا وتخصصه مركا وحوي وسكولر شيبا مدة متغنى أفر صناعة ين كشغ أن دقيناي تخصص كاس مقالة الروما ين كل مي كوني سقال بقولي سقاشني كودي كدبنا وحن وحبر شكل أتري وضن كسويدن وضن كمجال السويد ليه هذا لين شوبين وان مدة سنة ده إذا سجنا بوست دكتور فيلوشيب أنك سو سمين هاي كدبنا حن قصلا بتوضن كتلانجا انتاس ومضوا مركا دي بدأ يقحيس وكندا هي مربنا هذا لكن دنتو حنا نقول دور بدأ أنا قصلا بتوض ما عربت السعودية يعني مدي مدة سدح صناعيا وحكي شقينا سالي هذا كينج فهد سبيشاليست خاص بطل ومجال البرويدي قسيم كيالا ورنتي أن هاي سبتال أن آدي آد وحبنا ككرس وقونا كدبنا حنوري كودن كإمارات كعربتا وأن كشقينا مدة آد ودار لح صناعيا جوري مركز كدي وحن قصلا بطل ودن ككون يسقال بقول إيو الله بكون يكود يعني لها بشي إنه ديسمبر أيان كشغل بالله أيان أساسنا عرفات خاص بطل ومقدش لقى فري وان تيم كي فري ان انو اون دتكو غوفر فرعنا كميدها ماركا كدبنا وحاوي مودشن صناعيا ودك جوغي اون كشقينا اي تاسنا وحي كان درنتي هو ادو بدن ايان وح كا قبلني او اما دينا وح برشد هان نقطو اما دينا الدوين تان نقطو اما دينا سيفل سوسايتي كان نون استيدي اكتريسكا هان نقطو ادفوكسي انو سمي جرني دتكا صومالي دا ماركا كدبنا وحاوي دغالكي اي دعي او حبشيدا تاسنا وحي كان درن ديبو كلابتو متكنا دبي وأن كشقينا مدة منطقة نبالك الله بكون يشنتي إلى أي حد أو مرة وحوي استلك الدوين مرة وحكي شقي استل دبي هوسبيتال مرة وحكي شقي استل إلى الكويت هوسبيتال مرة وحكي شقينا أنا كو مضحكها برجيل سبشاليتي هوسبيتال وأن حد كسر خصوصا استمر قدام بيسي رنتي جامعة شارقنا وحنكها بروفيسور مدة كده ولا بعض تنصرفات waata waxa sala inta aan ku wafin la ee laga sheekeyo taariikhda Dr. Abdullahi Farax Asir balse doctor ee waxaan gali doonaa ee wareysiga oo dabcan mowduuca todobaadkan barnaamijka uu yahay ee caafimaadka hooyada iyo dhallaanka ee markaasi ilmuhu uurka ay ku sido ee dabcan hooyada doctor bal marka hore ee marka la sharaxo caafimaadka ama markaasi daryeelka hooyada iyo dhallaanka maxaa lagu qeexaa runtii daryeelka caafimaadka hooyada iyo dhallaanka howl sahlan maan barnaamij aad weyn waay wa barnaamij aan waqti yar lagu soo koobi karo laakiin isku dayaa inaan summary aan ka sameeyo waxa weeye
هوي دلنا مركلبا لقح الله وحوي ولبق قيبود وكردون مرنا واسكمدو هوي ذا يعانو كل شيء وانت أورك كسيدة مركا هوي إنكم مركي أورك يشان الدونك وحكة جري أو أي لأجادو ما عدد أي ويسو ما انتي إسك سئون إسك حنون درينتو أي ديك إسك قد يتريادو أو ليريادو مركز أورد لا ده هاي شرعي وح الدنيا ده إن أي إسبتالك وجدو أي إسك ريجستر جريس أو لص عطو أو أي فلو أب وحليه ده يكون سمايس أو بالأركو مركا هو يينك أن للمضى أن وليد لين وحل ربا ويران إن أي أفرية طبعاً مر الأركو انتي أورك لذا سجالك بلاد أورك لذا هذا واحد بعده ويسنجر هو نورمال كوايكاس مرو الأركية وعادي هذا مرك الأركية وعادي بلن كاسا بل كاستا لودجا لكن لابد بلاد قدام بيسو حوي لابد أسبوع مر الأركو هي لسكودية مركو تا إنترناشنال ستاندر كودجون واي سي لمشطة هي لبعتها هو يدي لان كلابد لوبت باديو سلانتا دشويدا او ايدنا ان وحده با تاقبن سغال مر ان الاركو ايا قصبه او معناه سغال كبلود يلهدهي ان لبد بلود بمر الاركو لكن بشا او دنبيسا وان لبد اسبوع با اما اسبوعي بمر الاركو marka ugu saas aya wax loo baahanya inay sagaal mar lagu arko ugu yaraan way inta uu sheegayo hadii hooyada iyo mataqan ama dhashay haato ama bilow haato ugu baahate ay shay leedahay wax cudur ama cunuga lagu arko waxa qasaba in si joogta loo arko dhaqtarka ay ku xirnaan markaas go'aanka uu gaarayo inay intay ugu soo laaba karto marmar aya saddexdi maalmood ba mar la arka marka taas muraadka laga leeyahay waxa weeye outcome ka ama waxa ka soo baxaya banaanka oo ah hooyadu caafimaad qab hooyo caafimaad qabtan inay soo baxdo oo ay anigu caafimaad qabtan inay dhasho marka taas ayaa ujeedadu ay tahay outcome ku waa sida marka wadankeena marka loo eego ayaan darro wadankeena sidiisa badan intiisa badan hooyadu markay uurka yeelato caadada umbay weysa waxana kala ku xigta marka ay ama un jirato ama ay leeyahay foola haysa halkii isbitaalka marka taas way mid keenaysa in dhimasho aad u badan boqolkii kun oo hooyoyina waxa ka dhinta 1700 ayaa ka dhiman jirtay 1800 hooyo ayaa dhiman jirtay oo umul raac jirtay macnaheedu arintaas awgeed ilmaha saaso kale waxa weeye 5 sano ilmaha ka hooseeya dawladdu waqtiga ay jirtay tuulooyinkana 200 iyo 20 ila 240 canuk ayaa ka dhiman jirtay kunki canuk kuwa mataqana magaalooyinka waaweyn degana 140 ila 160 canuk ayaa kunki ka dhiman jirtay marka wad garan kartaa dhibaatadu intay la eegtaa baa xadid intay la eegtaa wad garan kartaa marka hooyadu markay saaso kale ay u umusha canuk saddex possibility ayaa dhici karta macnaha canuk normal ah inay dhasho aan waxba qabin oo iska ladan oo ayay canugiba ay aadi intay u dhasho markaas ay gurigooda aadaan ayagoo nabad qaba ama gurigooda istal amay ku dhasho ama guri ku dhasho ama meel MC ajaa ku dhashay waa mid ugu sahlan wey mid labaad waxa weeye in hooyadu canug neefta ku dhigantay dhasho oo ama xanuunsan ama uu ku dhex dhintaba ma taqana gudaha ku dhintaba maadaama aan la socon taasna waa dhibaato aad u weyn oo runtii jirta marka waxa weeye midda ugu dambeysa waxa weeye inay dhicis ku dhasho canug oo anuga ay dhicis asoo dhicis ay dhasho oo asoo bil dhameysan ay dhasho mid kale afraad waxa weeye marka qarkood in hooyadu anug jirnay dhashaba macnaheedu magta oo isla marka ama ay anugu u fiican yahay guriga ku soo xanuunsado oo anugiyo jira mataqana maalmo laba maalmo saddex maalmo shan maalmo usbuuc macnaheedu ilaa 30 maalmo ugu horeeyay newnid ayaan dhana marka intaas in la keenana waa suuragal marka intaas oo dhan waxay u baahan yihiin daryeel rasmi ah oo aqoon iyo mataqana way aragnimo iyo facility ama mataqana bar qalab ayaa loo baahan yahay in lagu deeqo si la isugu day in la badbaadiyo inkastoo ay jirto aan hooyoyinka iyo abuuyinka uga digayo wax la yiraahdo waxa jirta golden minutes waxa weey daqiiqada dahabiga waxa looga jeedaa anigu marku dhasho hadii uu soo xanuunsan uu dhasho 5 daqiiqo oo ugu horeysa haddii aan dhaqtar qualified oo experience leh oo san wuxu qaban oo san wuxu ku tirin ilmuhu ma taqana baalka muxuu ahay outcome ka ama waxa ka imaanaya ama mustaqbalka soo noqon doono aad u dhibbadnaa doonta
مركز استرد حلو بين هو يمكن كطلان ميل كلسوني لغو قبو أو دكتور أوبيس أنجانيه أما هوينكا كتخصصي أو بالك مقوم في عن أوله هي دكتور عرورتا أو منطقة بالك محاي للاذا هي كتخصصي إن لبضوا أي إسكاشتان أو أي يرهدان وحي جوكت إسلام منطقة بالك محاي مثلا فيتال موفمنت جدا عنك الأدقاقس ويري هاي مركز دكتور وحرب إن يجوكت دوت كلوات ماشي عاد مركو عنك دلنا أي عاد لجوكت دونك عنك كستو دلنا أي أما عادها هاتو أما غير عادها هاتي وحل الجوكا دكتور أي جوكا هو منطقة بالك دلنا أيو دكتور عروري ده جوكا معناه تسن وجدا دكتور كوينك وجوكا دكتور عروتن وجوكا هدي أي خطر وجرتنا وحلو على دكتور كي سينير كاي سو سيل بسيس ويما دو أو golden minutes كان شاكنيو ف شنط دقيقة وغريسا سي أكشن أما بربر أكشن أما وحلي رادو وحقبض حقيقة ربا لوجو سمايو معنا مركا تاسوا يمد مهم كا أو خوية دي دلانكو انتو بأي مهمين إن لو لسيا لو غرقارو ilmaha dhiska oo idu case kid waa gooni waxa way u baahan yihiin dhiska lafsiisa saddex qaybo oo kala baxa mid ka yar 28 usbuuc oo macnaa 28 weeks aan dhana macnaa mid toddobaad oo aha iyo mid mataqana balka u dhaxaya 29 weeks ama 28 usbuuc ila iyo mataqana balka maxaa 30 usbuuc inta ka dhaxaysa ama iyo ku u dhaxaya 30 ila 32 usbuuc iyo 32 usbuuc ila 36 usbuuc inta ka dhaxaysa marka cunugu muxuu majuur noqonaa marka uu 37 usbuuc oo dhameystirto oo caloosha hooyada ku dhameystirto waa 9 bilood macnaheedu waa sida laana waxa weeye waa 42 usbuuc macnaa magta ayaa loo baahan yahay in ay ku dhalaan haday hooyadu cunuga la daahdana oo ay 42 usbuuc gaartana khatar kale u leeyahay idin lafsadeed marka inay hooyadu hore u dhashana waa dhibaato inay gadaal mataqana balka maxaa cunuga ku daaho oo maana waa dhibaato kale marka waxa lagu talagalay hooyada cunuga inay ku dhasho wixii Ilaahay qadaray weeye inay ku dhalaan 37 usbuuc oo kaamil ah oo daqiiqadaysan dhinayn ilaa iyo 40 usbuuc inta ka dhaxaysa usbuuc kale oo 40 koowaad waa la dul qaada karaa islaada marka qaarkood wax yar hadii dhaqtar aqoon u leh dhaqaatiir aqoon u leh gacanta ku hayso laakiin 37 waxaan ila 42 uu dhaafo 42 uu gaaro anigu nafaqadii dhamaanaysa marka inuu gudaha ku dhinto ayaa aad suuragal u ah marka waxyaabaha la leeyahay dhaqtarka hooyadu ha la socoto dhaqtar markay uu riyalato oo 14 mar ha u tagto markaysan caafimaadka uu wanaagsan yahay marka kalena 9 ha u tagaano oo la leeyahay sababta ay loogu jirtaa marka waxa la doonayaa in sidaas loo mataqana loo loogu talagalo in wax loogu qabto marka ilmaha dhiska oo case code aad u gooni yahay ay dalabsadeeda waa taa doktor waxaad sharaxday wax badan oo ku saabsan dabcan hooyada iyo dhallaanka caafimaadka ay u baahan yihiin hadii su'aasha labaad ee barnaamijka aan galno waxay noqonaysaa waxaas oo dhan oo dabcan ah daryeelka hooyada markaas ay u baahan tahay sidoo kale dhallaanka sidee looga hortagi karaa in hooyada iyo dhallaanka ay markaas ku dhacdo dayac caafimaad oo ah markaas daryeel xumo halis intee le'eg ayaa si ku duugan in hooyadu aysan helin daryeelka ay u baahan tahay tusaale in hooyada markaas marka koowaad aan dhalinin loo baahan yahay in ugu yaraan 14 mar dhakhtarku u arko hooyada kalena 9 mar bal haddii dhankaas aan eegno halis sidee ah ayaa ku jirta in hooyada ay markaas khibrad ahaan aragto dayac caafimaad ama daryeel marka ilmaha uurka ay ku sido waa su'aal aad u fiican runtii aad iyo muhiim u ah haddana qayb aan ka sharxay hooyadu waxa loo baahan yahay markay uur yeelato ama iska shakiso inay iska qaado kaadi ama dhiig macnaha suuragal ayay tahay markana la ogaado macnaha magtay inay uur leedahay inaysan uur lahayn markii intaas la ogaado ayaa waxa loo baahan yahay hooyada in ay laga qaado lala socdo oo ballan mar walba loo dhigo markaas waxa la rabaa in la sameeyo in dhiigga groupka blood groupka hooyada in la ogaado blood groupka hooyada in la ogaado ama dhiigga noociisa in la ogaado hadii hooyadu ay O negative tahay oo kala mataran oo blood groupka uu yahay O laakiin negative uu yahay waxa dhici karta inuu ninku uu yahay O positive inuu yahay dhici karta marka cunugii waxa dhici karta inuu O positive uu noqdo cunugii dhalaysa hooyadina waa negative marka intay uurka ay ku jiraan caruurtu waxa ma dhacayaan marka koowaad waa uurka koowaad laakiin marka ay dhasho ayaa dhiig yar oo kamid ah hooyada ayuu wuxuu u gudbayaa cunuga
taas markuu u gudbo ayaa wax dhacaysa marka in dhigi hooyada ka yimid ee awsan oqoonin anigu markuu u gudbo oo wax la yiraahdo antibody oo samaysto marka antigen ahaan ama se wax wax ma taqana soo galootay ku noqonaya marka soo galootigana waxa weeye askar baa loo diyaarinaa marka marka anigaas sidaas ayuu ku badbaaday laakiin hooyadii dhigi anigu keedahay gudaha u galay ana waxa weeye hooyadii ayaa dhig markay hooyadii iyo anigu markay uurka ku jiraan dhigooda waa ilaahay kale celiyay macna laakiin markii ibida la jarayo ayaa dhig kamida anugi oo positive ayaa wuxuu u gudbaya hooyadii oo negative hooyadii negative markuu u gudbo marka ayaa hooyadii dhexdeeda waxa ku sameeynaa antigen ayuu noqonaya marka antibody ku askar ku sameeyaa askar taas waxaan qayb hooyadii soo markii inay iska fiicnaato wax dhibaato aysan qabin uur kale yeelato uurka kale markay yeelato waxa u diyaarsan askar difaaciisa marka isla markaasna waxyaabo la yiraahdo IgG oo difaaca ayaa markaas waxay ka gudbi karaan hooyadii intay ka gudbaan ayay wax u gudbi karaan anuga marka anugii IgG ga ama sidoo kale taqaan difaaci u gudbay ayaa wuxuu maadaama ay kala duunaayeen ayuu wuxuu baabinaya dhiiga anuga marka dhiigu waxa dhalanaya anug baalka muxuu bararan oo dhiig la'aana oo wadnuhu uu istaagay marka hydrop hospital isa dhira marka hooyadaas oo kale maxaa lagu badbaadi karaa waxaa lagu badbaadi karaa 72 saacadood gudahood waa in wax la yiraahdo NTD la siiya ana hooyadu waa negative NTD wax la yiraahdo la siinaya hooyadu marka markii la siiyo hadhowtana markii ay uur kale soo socdo ay yeelanayso waxa weeye NTD gaas inta la cabiro intu antibody gisiyal dhiiga ka salaasina marka hooyadu waxa laga yaaba hooyadii waagi hore hal anigu dhashay oo 10 ay ka dhimatay sababtoo ah waxa weeye wax antibody gaas dilaya hadii antibody gaas la siiyo waxa weeye 10 kibo inay badbaadaan ayaa suuragal ah oo aan marka fiiri qiimaha ay leedahay waxa kale qiimo leh hooyada waxa laga cabiraa sokorta sokorteeda la cabiraa marbaba hooyadu maadaama ay hormoonis badan ay korkeeda ay barareysay inta ay matqan uurka leedahay waxa la rabaa in sokorteeda la qaado waxa la doonayaa in sokor la siiyo 70 gram oo sokor in la siiyo oo marka la siiyo ay cabto oo marka hore laga qaado 2 saacadood ka bacdi laga qaado oo marka la fiiriyo haddana hadii sokorteedu ay low tahay caadi ku soo noqoto normal ka noqoto waa sidaas la wada waa okay positive man laakiin hadii ay waa negative waa normal hadii laakiin ay positive noqoto oo sokorteedu ay kacsan tahay waxa weey wax la yiraahdo gestational diabetes ayaa jira kad sokorow ku dhaca dumarka markay uurka leeyin ayaa jira marka taas waxay keenaysa marka hooyadii markay uurka leedahay dhan anugii sokor badan ayuu qaadanaya anug aad u weyn ayaa dhalanaya oo 4 kilo 5 kilo 4 kilo bar macnaa way dhala karaan kuwa oo kiloyinkoodu aad u hooseeyaan way dhala karaan marka labaduba khatar ayay leeyihiin marka cunuga markuu dhasho maadaama uu sokor badan isticmaali jiray ayaa waxa dhacaya in insulinki korkiisa ku jiray oo badan awgiis xididka laga jaro macnaa ibidi la jaro markaasna ibidi marka la jarana sokorta cunuga ay hoos u dhacayso dhulka gelayso ilmuhuna ay u dhintaan ama qalal uu keenay marka taas hadii hooyada la ogyahay marka xaaladeeda sokor saasa waxaa lagu talagalay in markay dhashaba mataqana inta laga cabiro sokorta si joogta looga cabiro isla markaana glucose la siiyo mataqana xididada laga siiyo la hayo markaas sokortiisa la maintain gareeyo macnaha mataqana cunugii markaas uu ku badbaadi karaa waxaan haystaa gabar dhowr mar ii timiday macnaha mataqana 5 sano markaan joogay Carafad baalka muxuu 2002-2003 caruurta dhan ayaa ka dhimatay ka dhiman jirtay markaas waxaan ku iri waa bax suuragal ma ku tahay inaad Dubai ku soo dhasho macnaha mataqana say tirahaa way baxday Dubai ku soo dhashay anigu gaasan nool ugu ogaay anigu nool oo fiican oo wanaagsan asoo u joogana wixii ka dambeeyay kama warqabo laakiin waxaad ogaanaysaa inta ruuxi uga dhinteen dareel xumo ay uga dhinteen marka hooyadu matana waxa laga yaabaa inay qabto cagaariyo macnaha mato hepatitis ay qabto laga yaabaa hepatitis key macnaha mato waxa laga yaabaa inay markaas markii ay umusho waxa la rabaa in la duro iyada oo hepatitis immunoglobulin lagu duro iyo vaccine labada lagu duro anugina waxa la rabaa in la duro macnaha magta isaga lifsiinti loo badbaadiyo cunugii in la duro la rabaa ayada marka taa maxay keenaysaa cunugii in la duro la rabaa macnaha magta marka cunugii difaaciisa ayaa dhana hagaaga hooyada waxba lagama qaban karo laakiin waxa la duro waa cunuga yarka cunug yarka wey marka cunugaasu cagaariyo ma qaadayo hooyada kama qaadayo macnaha magta sida caadatan la yaqaano macnaha magta marka fiiri
أنا جو حال لا أي مركز غير كود وح لك لقيا بقى إنه أنا كل شو متقنا كل شو على وشيس حرنتها أو بيها أو عبيه أو كجرة بيها مركز جدها الجلان بيها مركز جدها الجلان وحلقيا بقى إنه جد ويا مركز أنا جالس دي أنت ألترا ساوند الله صاروا أنا جا أنت هوي تقول كل هذا الله صاروا مركز مركز الله صاروا الأجهاد ومركز إنه أو حرنتها وحلاط درينا لاخترك بداية ريكسيرجن كاي لاخترك قلين كلاط درينا عرورتها مركز حوي هويدنا ولا بتبادينا أنا جنا ولا بتبادينا سلام مركز مركز سلام مركز نمال وكل اللي كرو وسبيشال سبتال منطقة التيرشيري كير ليفل هي اللي كينا يستل منطقة بالكم حوي ألابتيس ولا ما يسترنتها هي اللي كينا يا وإنكوبيترس له ومنطقة بالك سالوين دليل له وقلين له ورقاتير تي كوجد كلسين كلسين تاسع حكينا سمعنا جنا بتباديو مركز مشكلة هذا جدا وحوي عن أركا وضن كان كاركا سلانا كوفولان يسالكن وحدا وحن كنا أنا قلنا يلا بالر سي تي جي أو نور حبا أو عنو جا هاي دم ركوا أور ك مركى فولان يسوا أو كونتراكشن كيسا ما ينسوا أنت اللي جو حرو أيه وحلا فيرنا عنو جا ودني سال الله صعنايا عنو جا ودني صدق أو بقول ككر ككر هيو إلى بقول اللحظة هو نورمال معنا مكت هو نورمال هو أوكي معنا مكت أما بقول الله بعدين معنا مكت إلى بقول اللحظة هو نورمال هديه الله بقول جارو هو إن القلا أي متقن أي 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 كوخس بنتا هدي أو وضنه كوخس مرة بقول أو كوخس مرة إن القلا هو يد كوخس اللي هو كوخس مية مركا مرة بدنا ندتك سكان الصومال ده لقن كيا وحوس كيا هاي وحل اللي هاي إسلام توي لا الكرتاي هلود دايو معنا مت محله قلا محله أيو مكتي واحد جرى وحكم أوجا مركا لغتي تلبسته وحل ربعين أشرحان هو يين كيريدان فيتال هارت موفمنتيجا ما متقن بارك سي تي جيجا وهو شيء إن هارت ريت أو سي بيرمننت أو ما جوكته أو هوس أو لعيو معناه متوه هوسه مركا وحيو شيء بلي رادا لعيو معناه متوه صا مركا سو مثلاً كونتراكشن كمركو العصاص وكالأوي رادو وهوس أو لعهارت ريتو لكن سلام مركا بقى نقصان نقطة أون ليفل كنورمال كقصان نقطة مركا ما كي عالي عادي أيتها لكن هدو كسر قوة أو دور مرصاصة مايو وإن أنجز وحوى وسافرين وحوى أنجو ودبات سينيا مركو هيد إن لقى قلوة تاو حد ذكرت مركا تا إن هو يدي وصاصة إن تلقى هذا الصالة اللي جي مش القلة اللي جيو إسلام مركا لقى بحنون إنه تقبط أنت الديارنا يو يهرك لش الله جابه مركا دتك حقولين قلين كي الولد دك دقي متقن بالكم حاي وأنا لش عادي وده يس وصحوي وحلقة عري وريسكي وحن إلهي كأنتو ذي كجران لكن إلا الدلالة وحل ربا وحل إلا التوكل يتوكل يجرى مركو إلهي إنا التوكل شوي معنا متمندك الدلالة إنا سمي سوي لكن الدين اللي راهدو متقانا بالك إسلام توفورينينا وكادينينا أيدو عنو قوساستا أيدينا وحلقة من كانوا الدلالة على الغيابة معنا متأيدي لسدادة مركا هول آذو عرص أي متقانا بالك محا أي جرتا مركا ساس تردد وحلو بهاي إن أي وعي قرين إن الله سمي ضد كارنا إسلام مركزنا دقتير تويس كاشتان ووحبنا القبطة أيه لبعية مركز المهم نقول دقس نقدنا أي سنة وحالة كلام عنا موتى وتحي دكتور بالوحد نجور بحساء إسبتال كا تخصصي والكر مجال هذا مقدشو أديك انتدي أحياء سيسان شعب كصوماليين سدوا كليتو دقتير تا إسبتال كدب عن ديار كقوة عدوق باقي سان إن مركزي أي أقوى هان كفا إدستان شعب كصوماليين محيين هذا طموح صنطاي استالك هو استال تخصصيه وسرنتي سي عالمي لو دياريي استالك هو كهول قلا 13 اختر والصوماليه وكل تخصص قبا قفن تخصص قبا نسن كجرين اسلام مركزنا كواليتي وود واد وناكسيه دقاتير جي بي ولا شقايس وي جرتا لكن مسؤوليه قفكه قاده يا اكاونتابيليتي وحي اجرا ودقاتيرتا تخصص قبا dhaqtir soo xakamida aniga waxaan dhaqtirka caruurta iyo dhalada mataqana ilma lagu kariyo dhiska dhaqtir waxa jira ENT ama mataqana cunaha sanka iyo dhigaha oo mataqana takhasus Uganda uu ku soo sameeyay oo Welberberida waxa jira dhaqtir pediatric surgery macna mato qallinka caruurta oo muddo 5 sano mataqana barkum waxa Turkiga ku soo sameeyay iyo digfer inta ka dhaxaysa waxa jira dhaqtir kale oo barkum waxa emergency iyo internal medicine oo Italy ka shaqeynayay more than 25 years ka shaqeynayay oo ayaa jooga waxa jooga mataqana barka dhaqtar dhaqtar haweenka oo waxa jooga laba dhaqtar oo dhaqtarad isku furanka iyo mataqana barka fistula waxaan leeyahay iyo obisan gayniga waxaan dhaqtarada haweenka iyo dhalmada intaba ay takhasusin ku yihiin dhaqtirtaas waxaan iimaanayay oo maalmahan fudin ku soo haysa iimaanaya 22 bisha iimaanaya dhaqtar cardiologist oo wadnaha oo caruurta iyo mataqana barka maxay dadka weyn intaba mataqana barka maxay u sameeynaa service u sameeynaa
waxaan noo joogaa dhaqtar radiologist ah oo mantaqaana barka maxaa takhasus qaasiga labsidiisa oo interpretation sameynaysa inkastoo online aan qolo kale oo americana aan mantaqaana kula jirno inay noo sameeyaan barka maxaa fasirada inoo sameeyaan aan kula jirno waxa weeye marka dhaqaatiir waxaan qabnaa dhaqtar anesthesiologist ah suuxiya oo ila arur mantaqaana hadda dhalata suuxinaya oo waxa weeye asagana takhasus qaba ayaa noo jooga marka dhaqaatiir aad u badan dhaqtar waxaan joogaa infectious disease ka kusoo takhasusay 4 sano ah oo mataqana cudurada faafa ama malaria tan qoto ama tifo kan qoto ama waxa noqote ayagana mataqana mutakhasis ku ah ayaa jira marka dhaqaatiir aad u badan saaso kalaan waxa weeye dhaqtar orthopedic surgeon ayaa noo imaanaya dhaqtar vascular surgeon ayaa noo imaanaya xididada iyo ama dhigbaxa mataqana barka iyo marka dhaqtar kale waxa weeye stroke specialist ayaa noo soo socda hadda wing toban maalmood gudahood noo imaanaya iyaga sigla sidii marka dhaqaatiir aad u badan ayaa soo socota macnaha bawte marka adeega kale waa dhameystiran isbitaalka waxa weeye wuxuu leeyahay saala qalliin oo aada casri u ah iyo qaybo kale oo isbitaalka ka kooban yahay oon hadda ku geyn doona qaybtan waa qaybta CT scanka marka CT scanka aad u jeedaan waa Canon waa mataqaana waa kuwa ugu casirsan adduunka Japan ayaa laga sameeyey derbiyadoo dhanna waxaa noogu jiray wax la yidhahda LED oo diidaya in radiationka u gudbo dibadda meel fog oo dhibaato ka geysan doonaya sidaasoo kale waxaad arki kartaan mid contrast leh oo ama asoo blaynaha la samayn karo caadiya ama asoo with a contrast ayaa la samayn karaa marka aad iyo aad ay muhiim u tahay arrintan gudahaana sidaas ayaan uga shaqaynay waxaad kaloo arki kartaan miraayadaas waa miraad LED ay lafsadeeda oo laga fiirsanayo iyadoo aysan radiationka qofka qaaday aysan u gudbinayno dhiciska ama kuwa xanuunsan oo aan temperature-kooda kontrooli karin xaaladooda aan kontrooli karin lagu la geliyo weeye marka laba hab ayaa jirta oo loo geliyo aad u jeeddaa waxa weeye waa modern hala aada casri ah weeye marka sidaas ayaa loo soo laabayaa oo la gelinaya macnaha mata sidaas ayaa loo sameeyaa haddii la rabo canuga gudihiisa in wax laga qabtana waxa weeye si baalka muxuu aan temperature-kiisa wax loogu dhibin waxa weeye inta gacmaha inta laga geliya markaasaa laga shaqeeyaa gudihiisa marka aad iyo aad muhiim u yihiin macnaha mata bahalahan wuxuu leeyahay systemkan ay wataa marka waxa weeye wax oo dhan halkaa kuu sheegaysa marka taas waxay u baahan tahay nadaafad iyo waxqabad bahalahan kor ka saaraad u jeedda waxaa la yidhaha IV infusion bumps la yidhaha macnaha mata waa fluidka ama mataqan nafaqada bahalaha lagu sii weeye marka lightkan aad u jeedin waxa weeye bahalkan waa nal ilmaha markay cagaariga qabaan oo ay dhashaan kabacdi inta loo dhigo maqaarka asoon waxba u dhibin lightka saa lagu shidaa ultraviolet-ka waxay ka gudbaysaa maqaarkay ka gudbaysaa dhiiggay tegaysaa waxay kasoo qaadaysaa bahashii bilrubinka oo ku samaynaysay jondiska ama cagaarka banaanka uga soo bixinaysa iyadoon canug wax damage loo geysan macnaha dushiisa marka laga mishiino nota la waaweyn iyaga la sodo kan iyo kaas waxaa kuwa resistationka lagu sameeya ilmaha markay dhashaan oo intubationka marka loo sameynayo in la geliyo ay taa qasab weeye marka sidaas ayay u diyaarsan yihiin macnaha mata meeshan aad u jeeddaahu sidoo kale waxa weeye x-ray dan waa digital x-ray ee la yidhahdaa marka waa one of the modern ama rajasha ugu casirsanay weye oo laga keeno adduunka marka waxaan ka keenay south korea macnaha mata runtii waxa weeye malaha baalka maxa waa environmental friendly ayaa la yidhahdaa oo waxa weeye bahasha la cadaynayo iyo filimkii la sameynaya malaha waa film iyadaa filimkeeda wadata waxa weeye digital waxaan wadanaa detector baa la yidhaha ay wadataa waxa weeye waa la saaraya qofka isla markaasna filimka waxaa laga arkayaa computerka laga arkayaa meeshaasa laga sawiraya ama si dir looga duubaya qofka marka waxa weeye baalkan waa istaaga marka ay tahay tan lafsadeeda mashiinkan aad u jeeda waa istaagi karaa waana la jiifi karaa dhinacna waa loo bixi karaa dhinac kalena waa loo jeedi karaa marka intaba waa facility oo mataqaana baarka waddanka aad ugu cusub oo runta aan keenay isla markaasna derbidan oo dhan waxaa ku jirta wax la yidhaha LED ayaa ku jira oo aan u gudbinayn radiationka inuu banaanka aado oo dibadda dhibaata dadka banaanka jooga iska masaakiinta waxba ka ogeyn in dhibaata ku gaartay uu ka celinaya meeshan labsadeeda waxaad arki karteen muraayad kale oo LED ah ama mataqaana baarka muxuu ahay oo ka celinaysa ama biyonba waxay yidhahdaan talaanigu oo ka celinaysa radiationka qofka radiationka raajada saara qofka lafsadiisa markaas lafsadiisa waa in marka hore la difaaco wey. Hooyooyinku markay soo dhalaan oo ay soo umulaan iyaga iyo canugooda ayaa laysla keenaya marka waxa weeye sariraan waa sariraha canuga uu leeyahay khaaska u ah oo mataqaanaa nabadgeliya maahan in hooyadii canuga laisla jiifiyo lan waxa hooyadu waxaa laga yaaba way daalantaa markaas inay canuga inta ku jiifato oo canugu saa ku dhintaa laga yaaba mararka qaarkood ama dhibaato kale ay gaarto marka waxa weeye waxaan u diyaarnay
كوتكان أما بالكان سرتن خاص كي يعني نديرني هذا اللي في سدة كورن الله قاعد كره خاصنا ولقي كره نعم اللي وريج كره اللي في سدة سا مركز سرتي دين وقتنا مركز أنت حنقول ترى جن هويك مركز صور لان إنه كل لان كل نستان هلكان أو مركز إلى إيه كبح يعني قولي له جري ساسك لو حنقول ترى جن سرها أعداد أو فرصته ويكدوا إن سرها كان قارقود لأنه حوي ميسك أو ميسك يحقون الحين وادو جديد معنا مكتب مركا هويدو ما دام ميسسك قاركود يا جرا او سكونايا او تيغاي مش او تيغا لكن تن ما دام هويدو سكودكو او كوليبيهي اما فدغو كوليبيهي اما دقدقه او كوليبيهي ميس كان يا لو ساريا وحسرت وحي كلهدهي غداله وحي كلهده بال وريغيا قيبتنا سوكايس انت ايمانيسا راجيكيد عونيسا كبعدين مشيده اي كعلنيسا سداس اي كعلنيسا معنا متمشيده مركا تاسنا حوي وحان سوكر ادوي قولكان وقولك دلمدا aku deersan laba sirrodo casri ah oo aan wadanka dakor la keenin sida ay ogeyeen wad u jeeda isla markaasna xaweeya waxa laga lix position ay leeyeen laga control karo oo kor loo dhig karo hoos loo dhig karo dhinaca loo jiif karo waxa soo dhameey leeyeen waa motorized way marka waxa way waa runtii waa advantage adwin wan u sameeyney sida kala hooyad halkan ay jiifanaysa markay umulayso waxa way kan wal qaadaya dabcan macnaheedu waxa ku jira meel logu talagalay wasaqda inay ku ururto lugahan waxa way meelaha ay lugaha saaran hooyinku birahan aad arkaysaan waa biraha ay qabsanayaan markay aanu gabush bush la leeyahay riix riix markay la leeyahay si xog uga dhigato way macnaheedu marka waa sirri ugu horeeyay oo wadankoonu yimaado way nalalkan waxa way u jeedaan procedure marka la sameeyay nalkan adoo yar yahay iyo kan lagu la isticmaala anu gan marku normal u dhasho kasa CTG gan idin sheegay anu ga fetal monitoring ka oo lagu control ay hooyad inta lagu xiro anu ga wadnihiisu garaaciisa inta la geena waa machine kasna oo halka oo yaala ku kalna xagaas dhinac kale yaala di uu caadi u dhasho macnaa mar walba waxa la keenaya miiskan la keenaya ka ku dhasho halka ku dhashaal ka la keenaya markaas lagu qalajinaya daray laga dhiga heat ka balkan u leeyahay heat oo kulayla ayaa ka soo baxaya marka la daaro بال upgrade score اللي جراه ولا ترنا timer واحد جاها جرا resistance مثلاً عاش الله قط على إنه قصة مية بالكان هديه أنا قب هذا هذا سو بهن الدراية لقى دقة وحيس دم لقى جينا وحلو الجريدية بتقنا بس ما قط كاس أو جدا أي الجريدية كبعدنا هويدا الله ديارنا مركو هويدا الدار نقطة هويدي أنا قو وضع في عنا يلا بحنا يا هدي أنا قو حنوسين هنا هل كان لغو إن عاش كوكود أما لغو ريسيستيش كوكود إنت لغو سمينا كدي من دقاتيرتا أو عرورتا أيا قادنا يسو لا لذي قيني سو عنا مشهد لذا مشهد سيا متكلا يلا صانو كلا إذنا مشهد لقيني وح لغو سمينا لغو سمينا كبير إنكو بيتردا أما لا لذا إيه لقيني وعنا متمرك مشهد سيا لغو مانج غرينا وتهي داود يال تطبعت كان تسيان كسو قبا قبيني برامج كلا هذا الأخترك تي في شبه اللو إذن كي إيماني إسبتل كتقسوسي ee welker ee magaalada muqdisho todobaadkan barnaamijka waxa martina ugu ahaa dr abdullahi farax aseer oo ah dhaqtar ku taqasay cudurada caruurta dhalaanka iyo sidoo kale todhiciska waxana ka wareysanay hooyada iyo markaasii ee dhalaanka xaaladda caafimaad ay u baahan yihiin muddada hooyada ay uurka sido intaan ku kulmi doono barnaamij kale mid todobaadka soo aadan hadduu eebeedmo nabadgelyo Or the Happy Mother.